بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra'iis wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug hirshabeelle waxaad mudantihiin in dowladdiinu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ay aad muujiseen. Run ahaantii marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax horleh. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay.